uso dhawaado wararkii ugudambeywarbaahintacalansida media fadla nugu soo biir kadib weerarkii xoogganaa ee xalay lagu qaaday yahuudda waxaa soo baxaya goobo casri ah islamar ahaantaana muhiim u ah israa'iil oo la weeraray hase ahaatee halkaasi dukum daakum laga dhigay faahfaahino dheeraada ayaa soo baxaya israa'iil oo mar kale sheegtay inay weerari doonto iiraan hase ahaatee iiraan ayaa sheegtay haddii ay israa'iil isku daydo weerarkii xalay in ay aarsato waxaa dhici doonta in gebi ahaanba la waayo ama dhulka lala jaro yahuuda haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan goobaha israa'iil ee lagu bartilmaamaysaday gantaaladii iiraan wararka qaar ayaa sheegaya boqol iyo siddeetan ilaa laba boqol oo gantaal warbaahinta ayaa qoraya israa'iil ayaa ku dhawaaqday shalay fiidkii in iiraan ay ku ridday ilaa boqol iyo siddeetan gantaal weerar ay tehraan ku soo qaadday inuu ahaa aargudasho dilkii madaxii hore ee xafiiska siyaasadda xamaas ismaaciil haniye allaha u naxariistee xoghayihii hore ee xisbullah xasan nasrullah iyo taliyaha ciidamada qudis abbaas nilforshan raadiyaha ciidamada israa'il ayaa sheegay in iiraan ay ridday ama ku soo riday boqol iyo siddeetan gantaal kadib markii ay horay u sheegtay in ay ka badnaan karaan ilaa laba boqol oo gantaal laakiin waa maxay bartilmaameedka iraan ay duqaynta ama ay doonaysay inay beegsato hubkee ayay u adeegsatay beegsigii xalay islamar ahaantaane adduunkii afka qabsaday telefishinka qaranka iiraan ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay adeegsadeen gantaalka lagu magacaabo fatax markii ugu horaysay taariikhda madaxa ciidamada iiraan ayaa sheegay in la weeraray xarunta musaad oo ah sirdoonka iyo saldhigga hadseriim ee ka mas-uulka ahaa dilkii xasan nasrullah waa saldhigyada ugu waaweyn ee yahuudda isticmaasho amaba u isticmaasho weerarda wuxuu intaasi ku daray in saddex saldhig oo waaweyn oo ciidamada cirka ahi iyo saldhiga nefatim oo ay ku sugnaayeen diyaaradaha xooga badan ee duqaymaha geysta ee lagu magacaabo f soddon o shan kuwaasi uu maraykanka u lahaa kuwaasi oo la weeraray islamar ahaantana lagu bartilmaamaysaday halkii saldhig u ahaa waxa uu tilmaamay in weerarka lagu bartilmaamaysaday raadaarada iyo kaydka taangiyada iyo kuwa xamuulka qaada ee ku sugan agagaarka gasa telefishinka dowladda iraan ayaa xaqiijisay in la beegsaday saddex saldhig oo ciidamada israa'il ay leeyihiin oo kale ah saldhigga hawada ee nefatim saldhigga hawada ee hadsariim iyo saldhigga diyaaradaha ee telnof ee dhulka la haysto ee falastiniinta gantaalada iraan ayaa sidoo kale bartilmaameysaday raadaarka nidaamka difaaca ee haga gantaalada aarow laba iyo aarow saddex kuwaasi oo digada laga dhigay israa'iil ayaa ku faani jirtay inay haysato nidaamka difaaca ugu khatarsan adduunka hase ahaatee xalay gebi ahaanba waa laga dusay oo nagta ayaa laga geliyey deegaanadii yahuudda ay degganaayeen c n n ayaa ku warrantay in falakaynta muuqaalka muujinayso in mid ka mid ah gantaalada iiraan oo ku qarxay wax ka yar hal kilomitir xarunta masaad oo ah xarunta sirdoonka ee tal afiif islamar ahaantaasina e, iskuweer hal kilomitir ayuu digada ka dhigay shabakada ayaa sharaxday in falankaynta ay muujisay in gantaalada iiraan ay bartilmaamaysadeen saldhigga hawada ee nafatim ee koonfurta israa'el taas oo ah halka diyaaradaha ugu keedsan yihiin f soddon iyo shan ee diyaaradihii maraykanka islamar ahaantaane digada ka dhigay marinka khaza iyo sidoo kale waayadii dambe xisbullahi ay ku weerareen xalay bartooda ayaa loogu tagay waa ayna ka difaaci waayeen yahuudda a b c oo maraykan ah oo soo xiganaysa saraakiil maraykan ahi ayaa sheegtay in iraan ay laba boqol iyo labaatan gantaal ku ridday israa'iil ama laba dhinac ayay ka soo weerartay kadib markii uu dhammaaday weerarkii iiraan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi jamhuuriyadda islaamigaah ee iiraan كما تناسوشو حق الدفاع الشرعي اه اي كو وجهان وحينا سمين دونان ان اي ارسدان او عدو قوضا جو جوغو وحو كدقي ان هدي غرد اي او سي اه وان اي سكتو سوكتو بربورين تكابياشا با وين اي با حد له اي دولك الله هيستو اي فلسطينين تا. ايو هدي اي دعضو فرقلين توس اهي او اي سمين ودمد تاقيرا اسرائيل كنا تاقيران غرد رادا او كدن اه ايران موقف iyo danahooda heer gobol waxay isku mar la kulmi doonaan weerar xooggan oo tii xalay ka dar ayuu sheegay taliyaha sidoo kale yahuudda ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegeen in ay u digeen iraan islamar ahaantaane waxay sheegeen sida ugu dhaksiyaha badan in ay ku aargudan doonaan amaba ay ku weerari doonaan iiraan joornaalka wall street jornal oo soo xiganaya saraakiil carbeed ayaa sheegtay in iiraan ay war ku wargelisay mas-uuliyiinta gobolka carabta qorshaheeda ku aadan in ay gantaalada riddada dheer adeegsan doonto taas oo keentay in israa'il ay dirto fariin cad oo ay ku sheegtay in, in ay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu bartilmaameysado iyada oo aan loo eegin baaxadda weerarka iyo inta uu la eg yahay tirada dhimashada khasaaraha kaabayaasha dhaqaalaha إيران وحا أي تاغن تهي وحي حرى دعاي وحي أهايان تسالير لكن هادي أيهود أي يهود مركلا سو ويررتو وحا هوا الله كابياشا كايت كشدالكا مالكاستا إن أي دوكوم داكم كرديك دونتو تاس أيانا لرهجينا يا إن إسرائيل مرجل بها روك اللوغو رفتو ما دام أي إسبدي إن أي وحكست سمايكرتو maraykanka ayaa ku celiyey inuu si weyn u difaaci doono laakiin xalay waxaa la sheegay in maraykanka naftigiisa uu cabsaday islamar ahaantaasina ciidamadiisa badda ku sugan ee difaacaya yahuudda qaarkood ay kala carareen halka qaar kale la sheegay in ay arkayeen gantaallada hawada ku soo jiro waxna ay ka qaban waayeen sawirrada la soo qaaday ayaa muujinaya meelaha uu ku dhacay gantaaladii iiraan oo baaxad weyn islamar ahaantaasina dadka qaarkood ay la yaabeen يهود أو كفان الجري إن أي هود هذا سيف تاي إسلام رأهان تاسين أرو او وصف عنو شقينا يو لكن أيجا إن ده هذا مقدام أيا الله جسود دسي مال كست أو برت المامات أهدن دكدا لقى دقي دقيستو أجو هدادا حلك خيبك النقطن واحد خيبك تاي دبعت هذا ذلك